runti ishaq macna hadii zafni yahay waxba ay khirnin kamaal codkaaga dulqaadan ku dhageysani kamaal naxas aad tahay ibr aad tahay isoo jaf diyaaran ku ahay macna runti la ogaana laakin xalmad ismay hadii codkay enjoy yahay ay khirnin bishaaro shirkada gootur kan stadio waxay markani idin haysa war farxad leh hadii aad tahay arday hore ugu niyad jabay inuu ku soo wax barto dalka turkiga sababo la xiriiro qarashaad uu awoodi waayay markan waa markaagi shirkada gootur kan stadio waxa ay ku haysa fursadii ugu haboonayd oo adriyadaada uu bedelleed mid xaqiiq ah oo la taaban karo kaliya waxa ka xiga waa qalinkaaga iyo warqada imtixaanka yos exam hadda waa kaliya qalin iyo warqad bal u kaadi waan dareensanahay inaadan yara fahmin yos exam oo aad faahfaahin dheeri ah u baahan tahay yos exam waa imtixaan ardaygu si fudud u heli karo dalku galka turkiga visa waliba kharashka ugu yar iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka turkiga kaliya waxaad u baahan tahay shahaado iyo baasaboor hadaadan haysanna wali albaabada kama xirna oo dhalasho iyo sugnaan ayaad ugu fadhiisan kartaa imtixaanka intaasna waxaa ku sii dheer in aad heli doonto muraajacadii ku fududeyn lahayd in aad ku guuleysto imtixaanka si fududna aad ku hesho visaha dalka turkiga fursadan qaaliga ah waxaa diyaar kula ah shirkada GoTurk and Study oo wakiilkaaga ah jaamacadda Turkot University ee dalka turkiga waliba qiimo dhimis dhan 100% adeega visaha tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka waa ay xadidan tahay hore u gaar yaa laga buuxin isdiiwaangelintuna waxay ku agtahay 7 June 2021 kaalay oo soo gaar xarumaha shirkada si aad urumeyso riyadaada sanado badan aad ku taamaysay ama wac lambarka gaaban ee ah 22 hadii kale la xiriir telefoonka 06 5 6 5 2 1 5 ama 06 5 6 5 2 1 5 assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waan salaam saaxiibada milkiisa adduunkaaga joogtiin waxaan idin leeyahay waxaad intaa wanaagsan ahay maanta videogan videoyada hore absolute ka duwan yahay marka idin dhahay waqtigu wax kale maaha reaction ma bixinoy enjoy kana ku jiri tiktok ma kawaaloy dadku waxay dhahay kamaal bariyaar tiktok waa kawaaloysa ma kawaaloy ani enjoy aan ka dhigi waya marka video wax sabsan yahay saamoodu wax soo aragtan waaye codkayga ayaan tijaabiyey sidee codkayga ku tijaabiyey marka mujada geedkan igu jiro waa la weesanaa macnaha geedkan kalaasi gashanaa wax maqlay moqtay heesta mobaylkan aan ku daarnaa kadib heesta yeerus aan rabaa inaan la qaado codkaygana mikrofoonka intaas igu xiran yahay idinka kaliya maqli karo macnaha aan maqlaa hadhow markii idid gareenay hadii xumaada codkayga xitaa waa soo bandhigaa wax la kharkarnaa ma jira baabal marka hees aan aqaano bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda araasanaa si codkayga aan uu tijaabiyo laakiin xamid ii sameeyay saaxiibo codkayga intaadan dhageysanin hadaba dulqaad yeelo waan ogahay codkayga inaa zafni yahay laakiin runta sheeg hadii codkayga saa umalaynaysay aas noqonin xoogaa enjoy aas noqdo iyo soo qor baabala ha iha qirin kulli ani fanaanin rajci iyo farac iyo firin muliye laakiin niida iskaga dhisanaa inaa codkayga aas enjoy yahay sidoo kale codkayga kaliya ma soo bandhigi doonin heesta aan dhageysanaa ma heesta socoto inta aan soo saaraa codkeedan waxay raan soo fasaxa codkeedan waa soo fasaxa codkeedan kordaraa codkayga kaliya waa blaroora bay meeshan qof joogaya qof fiirsan ma blahaabo marka heesta aa irsaa heesta aa qaadayo ama heesta codkayga aa ku tijaabinayo waxaa qaadi cabaal aadan heesta magaceedan waxaa lahaa idil waa aragteen ama waa taqaaniin ama hor waa u daawateen aa umalaynaa marka heesta waatana intay saarantaysa ujeedaan cabaal aadan 2012 idil official music video ama official video director by studio liban ahay marka waa bilaawnayna ma bilaaw waa dheeraysana idile qab gafib idile idile ayya idile idile ubba hay ma bistaqti bi hak sidakta am bihima ay ku dhalaha idile idile ayya idile idile ubba idile ayya naqliyeyi am baqat wadada inkii saxdo abidka adigu iwa samo oo agar saniyo ayati lahow Unu kena jirkiyo Haddi mata damaan Islaba istaye Papo nogi be Indaha Edek lagu laliyo Arji halka Ani gon daniri Ani gon daniri Idil ayan Akhli gayye Ambaqat watada idin ki sihdo Abidka adigu ili ilwa samo O agab siniyo ayati laho Idile idile umba idile kivoyada iyo labada ilan abid koodu waxan kala aynige
midba mid idile ogoreen adiga aragtida sambaan kugu aanuma ilwaa samo samo amir khair qaban allah ku bariin idile idile ayaan idile idile uba idile idile ayaan idile idile uba idile ayaan akhligeeyay ambaqad wadada idinkii saxdo abidka adigu ilwaa samo oo agabsaniyo aayati lahow unugyada jirkiyo adimada dhammaan isabaystayay adeegaya adaxdiyo indhaha adig lagu laliyo arjiga halkaan anigoo daliirin arjiga halkaan anigoo daliirin wiil ayaan akhligeeyay ambaqad wadada idinkii saxdo abidka adigu ii ilwaa samo agabsaniyo aayati lahow hooyada iyo labada ilan abidkoodu waxaan kala aynige midba mid idile ogoreen adiga aragtida sambaan kugu aamine ilwaa samo samo amir khair qaban allah ku baye ayaan idile idile uba idile idile ayaan idile idile uba idile akhligeeyay ambaqad wadada idinkii saxdo abidka adigu ii ilwaa samo oo agabsaniyo aayati lahow uba idile idile ayaan idile idile uba idile ayaan idile idile uba bisinko ilaahay ka cabso codkiis ahay waa banoogi be ku marna waaqifi moogu codkiis ahay ma dhageysanay xitaa markii jooji videogan dib ma ugu laabanay markii edit gareynaa xitaa gaar ma u dhageysanay kaliye codka markii dul saaro hees aan dul saaro markii isku furnay dhageysan karaa waxaan adkaysi aan ku dhageysto ana xitaa ma lihi waxaa idinkan iska dulqaata hadii zafriin noqdo halkan video leh waa adkaysi kaga dhageysta injineerka kuma taagulay marka codkay waa dhageysteen xaqraada laga dhaafo la leelo waxaan soo dhawayd aniga ma dhageysanays enjoy ma ogiye runtii ii sheeg macnaha hadii zafriin yahay waxba ay khirnin kamaal codkaaga dulqaadan ku dhageysani kamaal nacas aad tahay ibr aad tahay isoo dhex isoo jaf diyaaran ku ahay macnaha runtii la ogaanaa laakiin hal mid ii samey hadii codkay enjoy yahay ha ii khirnin niid aan dhisto anoo faraxsan aan saxda cawada codkaaga enjoy waa ide waa iska rabi xitaa inaan noqdo youtuberka ugu cod enjoysan aban kunaaybe laakiin waa iska rabi niid inaan kaga dhisto macnaha aan iskaga dhisto ahay marka kulley videoga inaan saas ugu dheeraad marabo intaas aa ugu talgalay sababta videogan aa usoo sameyn wax kale maaha xali waxaa dhacday ano oo heeska dhageysanaya hees la qaaday marka ilaa amarkiisa anoo hees la qaaday muusiga halmar baws dhahay macnaha demi muusiga istaagay halmar kadib codkaygaa soo baxay waxaan dhahay hadii ba codkaaga saas lagu maqlaya maanta dhan dhagaha iska gasha adig microfoneka inta isaga suru ama inta isaga xero hees codkaas kusoo baxo dhow fiiri inkastoo codkay khayaalkiisa la maqlaynin xoogaa macnaha sheetara sheetara ku jiro cawaal aadan codkiis aan ku dulqarinooyo injoole waayo waxaa rajaynaya codkay injoos noqdo marka inshaa allah kule videogan inta ag soo kuweyn aanu kumaadsantihin maadaama muuqaaga dhammaysteen muuqaagan muuqaa ka xiga inta aan ku waxtagnaa bashbashi barwaaqi axmad insha allah bay bay annamana idhaawicin baana tahay ruuxan kula simi karo maba jire taasi waana sidan kugu kasbaday nafisafi oda aado kala in aanba la heli kare anaba ku qire cawe in aanba la heli kare anaba ku qire marki aad ruuxa jeceshahay qalbigaadana aanu dhawin oona meel fog ka jiro misna aadan u tegi karin maxay indhuhu u ilmayaan oo ilmayn kulul dhabanaada uga sodaataan baliisheeg waan kuwa reersanahee oo baliisheeg waan kuwa reersanahee indhahaygu ima maqli maayaan oo farinta sawirkaada kama nastaan dareenkayga ruuxu rabo waadiga iyo in badanoo agtada waan akhirsanahay inaan ku jeclahay marna ma hilmaamo habkii aadi bartay
iyo wixii aad barto dhan qalbiga rajadeenuna waa inaan dib u kulanno lamana wada noqono wada jira emuxu jacaylkeenna su'aal u noqday ugu jira misna xaalad sidan oo kala markii aad ruuxa jeceshahay qalbigaadana aanu dhaweyn oona meel fog ka jiro misna aadan u tegi karin maxay indhuhu u ilmayaan oo ilmayn.